Qashinka oo aan si sax ah loo kala saarin waxay ka dhigtaa jawiga mid aan wanaagsanayn, waxaana ay kordhisaa qarashka ku baxaya qashinka. Raaxada deegaankeena waa mas'uuliyadeena guud. Inta ugu badan qashinka wuxuu ka yimaadaa guryaheena, taasoo ah sababta ay muhiim u tahay u kala saaridda qashinka si ku habboon. Markii qashinka si sax ah loo kala saaro, dib ayaa looga dhigi karaa alaabo cusub. Qashin walba weelka loogu talagalay way sahlan tahay, waxaadna ku aqoonsan kartaa midabbo kala duwan. Qashinka qaybta raashinka ah ee weelka loogu talagalay waa kafee, waxaadna ku ridaysaa sida qolfaha midhaha, cuntada hartay, saliidaha aad wax ku karisay, iyo wixii cunto ah oo raashinka ka soo haray. Qashinka waxaa loo isticmaalaa wax soo saarka korontada iyo ciidda isticmaalka beeraha. Raashinka ama saliidda laguma shubi karo bullaacadaha ama biyomareenka sida jikada iyo musqulaha. Haddaad tuuraydo wixii bira ka samaysan ee bira ah ee yaryar, waxaad ku ridaysaa weelka qashinka buluuga amba madowga. Waxaad kalood ku ridi kartaa isla weelkaas wixii ka samaysan gasac, gasacadaha amba gasaca jeelka timaha la marsado uu ku jiro uu ka dhammaaday, ama birtaawada wax lagu shiilo sida maqliga. Biraha la tuuro waxaa dib looga sameeyaa alaabo cusub. Dhalada raashinka laga isticmaalo ama dhalooyinka biyaha laga cabo waxaad ku ridaysaa weelka buluuga ah ee dhalooyinka loogu talagalay. Koobabka cabitaanka ee dhalada ah waxaa lagu ridayaa weelka qashinka ee dameeriga ah. Dhalooyinka cabitaanka ee dibaajiga leh waxaa lagu celin karaa dukaanka oo lacag ayaa la siistaa. Caagadaha shaambada iyo caagadaha yugurtiga iyo wixii caag ah oo cunto ka dhammaato waad nadiifinaysaa, waxaadna ku ridaysaa weelka qashinka ee huruudda ah ama jaallaha ah. Wax kasta oo caaga waxaa laga sameeyaa weelasha ubaxa lagu rido. Baakadaha caanaha iyo konfalakiska waxay ka mid yihiin kartoonnada, waxaana lagu ridayaa weelka buluuga ah. Baakadaha waa in loo laalaabo si yaryar oo ay ku deeqi karaan weelka qashinka. Haddii qashinka si sax ah loogu rido weelashiisa, meeshu waxay noqonaysaa meel nadiif ah oo lagu nuursado, lacagna way noo baaqanaysaa. Aan wada ilaashanno quruxda iyo bilicda deegaankeena.